dunidan waxa isla saaran dhan yar iyo deeqaba labaduba waxay u wada baahan yihiin barashada cilmiga si loogu guuleysto baahida jahliga balse ma aysan suuragelin in ay si isku mid ah wax u wada bartaan labaduba ayadoo taa laga duulayo lana kaabayo aqoonta dadka danyarta ah waxaa gudaha dalkayaga Soomaali laga hirgeliyey goobo lagu barto culuumta kala duwan oo si bilaash ah wax loogu baro caruurta danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Kadib mashruuci ballaarna ee aada dugsiyada go to school hirgelisayna dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hadda magaalooyinka Jowhar qaybto tahay laga dahfuray mashruuca bar ama baro baab oo ay u wada dareereen tirada ugu badneyd ardayda Soomaalida ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed waxa uu ka mid yahay dugsiyasha ardada ugu badan ay sida bilaashka ah wax kaga bartaan labada mashruuc ee aada dugsiyada iyo bar ama baro waxa aynu u kuurgalnay qaabka waxbarashada iskuulka iyo habka maaraynta ardada isku geynta tiradooda ay gaaraysa 800 oo arday. Ustaad Abuukar Xuseen waa maamula ku-xigeenka iskuulka Horseed waxa uu nooga hadlayaa xaaladda ardada iskuulkan. Runtii dugsigan wuxuu hayaa ama uu hirgeliyey dhowr arday oo tiradooda ay ka kooban tahay 420 arday. 420-kaas arday waa arday oo intooda badan oo waxba iska bixi karin, yacni lacagaha fiigo kalo ama wax waxay ku bartaa isan haysan ama isan awoodin. Intooda badan ardaydaasi waxaan ka kala keenay kabaraha jaadka, casaynimo, iyo dad kale oo sabool ah iyo kuwo kale iyagana ku jiro agooma ah. Maxamed Maxamuud waa mid ka mid ah barayaasha qaybta aada dugsiyada ee iskuulka Horseed waxa inooga sheekeeyey marxaaladaha ay ku howlgalaan. Dhankaas markay aan ka tagno dhanka kale qaybta go-to school marka loo fiiriyo, marka tirada ardayda hadda oo noo diiwaan gashan ama iskuulka Horseed qaybta go-to school oo ka shaqeysa waa 350 arday waaye hadda liiska ayna ku jirto. Marka waxaan jecelnahay in aan intaas in ka badan in aan soo diiwaan gelino haddii ilaah laga helo. Waxbarashada aas-aasiga ah waa tiirka jiritaanka akhlaaqda iyo barbaarinta wanaagsan ee ubad kasta. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.